subax wanaagsan dhegaystayaal. Qodobada wararka raadiyaha kulmiisa ka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah: qaramada midoobay oo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya kala hadashay waddamada Imaaraadka, Masar iyo Sacuudiga; madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo xalay kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose; baarlamaanka carabta oo mar kale war ka soo saaray doorashooyinka Soomaaliya; gaadiidkii ku xayirnaynta u dhexaysa gobollada Shabeellaha Hoose iyo Bay oo bilaabay inay isticmaalaan waddadaasi kadib isbaarooyin laga qaaday; madaxweynaha Galmudug oo kulamo ka wada magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug; taliska booliiska gobolka Bari iyo qaxootiga Yemeniyiinta iyo Itoobiyaanka ee ku sugan Boosaaso oo kala hadlay amni darada ku jirta gobolkaasi; iyo Maraykanka oo walaac ka muujiyey keedka sii kordhaya ee hubka nukliyeerka ee Shiinaha. Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa lagu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka. Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhduna waxay ku beegantahay 2/7 sanadka 2022. Warkaas oo dhan saaka waxaa aqrinaysa wariyaheenna Sahro Macalin Maxamed Axmed. waad mahadsan tahay Cali Ibraahim Cabdullaahi Suxayfa warsoo saarahena saaka. Subax wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. aynu ku bilownay qaramada midoobay ee Soomaaliya oo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya kala hadlay waddamada Imaaraadka, Masar iyo Sacuudiga. warkaani waxaa faahfaahinaya wariyahayga Cali Cilmi Salaad. wakiilka gaarka ah ee qaramada midoobay ee Soomaaliya, James Iswoon, ayaa kulamo la qaatay madax ka tirsan dalalka Sacuudiga, Masar, Imaaraadka iyo oo madax ka tirsan waddamada Sacuudiga, Masar iyo Imaaraadka oo booqasho ku tegay. Iswoon ayaa tegay magaalooyinka Riyaad, Dubay, Qaahira. waxa uuna halkaasi shirar gooni gooniha uula yeeshay xubno heer wasiir ah oo ka socda waddamada. kulamadaas ayaa looga hadlay arrimaha amniga, doorashooyinka iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab maadaama Soomaaliya ay ku jirto xilli doorasho. dhinacyada ayaa ammaanay qaabka ay u socoto qabanqaabada arrimaha doorashada iyo jadwalka ay soo saareen madaxda Soomaalida ee dhowaan shir ku yeeshay magaalada Muqdisho. wakiilka qaramada midoobay ayaa waxa uu horay kulamo la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan waddamada Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya oo uu kula hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. doorashada Soomaaliya ayaa dhowr mar dib u dhac uu ku yimid, waxa uuna hadda la qorsheeyey in ugu dambeyn ay dhacdo doorashada madaxweyne 10 Oktoobar, markaas oo la doonayo in la doorto madaxweynaha. inkastoo shaki badan uu ku jiro jadwalka cusub sida uu u hirgeli karo dib u dhac la'aan. waad mahadsan tahay Cali Cilmi. madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland waa madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa xalay kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. warkaani waxaa Kismaayo ka soo diray wariyaha idaacadda kulmiya Kismaayo uga soo warama Cabdimajiid Cabaas Aadan. madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Dani, ayaa habeenkii xalay ahaa kulamo siyaasadeed ku yeeshay gudaha magaalada Kismaayo. labada madaxweyne ayaa si gaar ah isla falanqeeyay xaaladda doorasho ee Soomaaliya iyo sidoo kale xaaladda gobolka Gedo oo dhowaan guddi loo xil saaray arrinta dib u heshiisiinta gobolka Gedo oo xilligan markaa Jubbaland ay ka madax bannaan tahay. madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa sidoo kale waxa ay ka wada hadleen iskaashiga labada dhinac ee maamulada iyo arrimaha siyaasadda, oo ay dhinacyadu markaa la sheegay in ay isla qaateen sidii loo sii xoojin lahaa wada shaqaynta ka dhexaysa labada dhinac ee Jubbaland iyo Puntland, gaar ahaan arrimaha siyaasadda ee doorashooyinka. madaxda ayaa sidoo kale waxa ay markaa dood dheer ka yeesheen xaaladda gobolka Gedo iyo guddiga arrimaha dib u heshiisiinta loo saaray arrinta garbaharay oo xilligan 16 kursi dhowaan lagu dooran doono. madaxweyneyaasha ayaa sidoo kale waxa ay sii wadan doonaan kulamadooda siyaasadeed ee maalmaha soo socda, ay uga hadlayaan xaaladda doorashada ee waddanka iyo sidoo kale ammaanka guud ee Soomaaliya. madaxweyne Saciid Cabdulaahi Dani ayaa sidoo kale waxaa markaa maanta lagu wadaa in kulamo duceedyo uu la qaato dhinacyada ururada bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta Jubbaland. kulamada uu Dani inta badan markaa ka wado gudaha magaalada Kismaayo ayaa waxa ay ku soo aadayaan xilli dhowaan la soo saaray jadwalka doorashada ee Soomaaliya, iyadoona tan madaxweynaha doorashada Soomaaliya lagu wado in ay dhacdo 10 Oktoobar ee sanadkan aynu ku guda jirno. warar kale oo madax bannaan oo helayso idaacadda Kulmiya ayaa xilligan waxaa markaa lasoo warinayaa in madaxweyne Dani uu xilligan ka mid yahay musharaxiinta xilka madaxweyne, inkastoo uusan weli si rasmi ah ugu dhawaaqin in uu sharaxan yahay
xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Cabdulmajid Abbas Aden Fantastic KNN Kismaayo. Baarlamaanka Carabta ayaa mar kale war ka soo saaray doorashooyinka Soomaaliya. Gudoomiyaha Baarlamaanka Carabta Aadil bin Cabdiraxmaan Al-Cazuumi ayaa soo dhaweeyay go'aankii ay soo saareen golaha wadatashiga qaranka ee ku saabsanaa jadwalka doorashooyinka. Gudoomiyaha ayaa bogaadiyay sida madaxda Soomaaliyeed ay u muujiyeen mas'uuliyad wadareed si hore loogu dhaqaaqo, isagoo intaasi ku daray in Baarlamaanka Carabtu garab taagan tahay Soomaaliya si loo xaqiijiyo xasiloonida iyo horumarka dalka. Gudoomiye Al-Cazuumi ayaa ugu baaqay wadamada Carabta iyo beesha caalamka inay taageeraan Soomaaliya si looga miro dhaliyo heshiisyadii la gaaray, sidoo kalena ay u dhacdo doorasho daahfuran. Gaadiidkii ku xayirnaa inta u dhaxaysa gobollada Shabeellada Hoose iyo Bay ayaa bilaabay inay isticmaalaan wadadaasi kadib isbaarooyin laga qaaday. Wariyaheena Cabdi Fataax Cali Cumar Tawakkal ayaa warkan ka soo diray Shabeellada Hoose. Waxaa saakay si nabadgelyo ah mar labaad socdaalkoodii u sii ambaqaaday gaadiid u badan nooca xamuulka qaada, kuwaasi oo maalmihii dambe ku xanimnaa qaybo ka mid ah degmada Walaweyn ee Shabeellaha Hoose. Gaadiidkan oo gaarayay tobaneeyo ayaa waxaa la tilmaamay in saakay ay ka ambaxeen degmada Walaweyn, qaarkood ay kusii jeedeen gobollada Baa iyo Bakool, halka kuwa kalena ay kusoo jeedeen magaalada Muqdisho. Ambabaxa gaadiidkan ayaa ka dambeeyey kadib markii shalay gelinkii dambe mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed ay qaadeen jidgooyooyin sharci daraa oo yeelay gudaha iyo daafaha degmada Walaweyn. Qaar ka mid ah dadka deegaanka iyo sidoo kale wadayaasha gaadiidkan oo la hadlay KNN ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan tallaabadan ay qaaday Koonfur Galbeed. Dadkan oo la hadlay warqabadka KNN ee Shabeellaha Hoose ayaa dalbaday in la dhaqangeliyo tallaabadan maadaama ay wadadan qarka u saarneed inay go'do, maadaama ay ku soo bateen jidgooyintaasi oo darawaliinta iyo dadka rakaabka ay qaati ka taagnaayeen ay maalmihii dambe qaylaan muujinayeen. Wadayaasha iyo dadka rakaabka ah ee isii kala goosha Shabeellaha Hoose, Bay iyo Bakool. Cabdi Fataax Cali Cumar Tawakkal, shabakada wararka kulmiye gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdi Fataax waa uu mahadsan yahay. Madaxweynaha Galmudug ayaa kulamo ka wada magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Axmed Cabdi Kaariya Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaa waxa uu magaalada Gaalkacyo ka bilaabay kulamo looga hadlayay amni darada ka jirta gobolka Mudug. Kulanka ayaa waxa uu la qaatay saraakiisha ciidanka ee ku sugan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, iyadoona looga shiray sidii looga hortagi lahaa falalka amni darro ee Al-Shabaab ay ka fuliyaan gobolka Mudug. Madaxweynaha Galmudug ayaa maanta lagu wadaa inuu kulamo la qaato qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wararka ayaa sheegaya in madaxweyne Qoorqoor uu booqasho ku tago deegaanka Wasil ee dhowaan Al-Shabaab ay weerar ka geysteen gobolkaasi. Taliska booliska gobolka Bari iyo qaxootiga Yemeniinta iyo Itoobiyaanka ku sugan Boosaaso aan ku celiya dhegeystayaal. Taliska booliska gobolka Bari iyo qaxootiga Yemeniinta iyo Itoobiyaanka ku sugan Boosaaso kala hadlay amni darada ka jirta gobolkaasi. Warkaani waxaa faahfaahinaya Maxamed Cabdikariin Xirsi. Gaashaanla sare Xuseen Cali Maxamuud taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari ee Puntland ayaa la qaatay kulan isbarasho iyo wada shaqeyn dhanka ammaanka ah gudoomiyaasha maamulada qaxootiga Yemeniinta iyo Itoobiyaanka ku sugan magaalada Boosaaso. Waxaana kulankan goobjoog ahaa saraakiisha ciidamada qaybooda kala duwan ee milatariga, iyadoo intii uu socday kulankan wax badan la isla fahmay, sidoo kalena la isla qaatay in laga wada shaqeeyo ammaanka iyo caqabadaha ku imaan kara qaxootiga halkaa ku sugan Yemeniinta iyo Itoobiyaanka ah. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari gaashaanla sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa kulanka ka hadlay isagoo mas-uuliyiintii ka socotay qaxootiga Yemeniinta ah iyo Itoobiyaanka kula dardaarmay inay ku xirnaadaan ciidamada booliiska si uu u dhex maro wada shaqeyn loogana hortago wax walba oo liddi ku ah amniga iyo xasiloonida gobolka. Sidoo kale saraakiisha ayuu faray taliyaha in ay wax ka qabtaan caqabadaha amniga oo soo wajihi kara qaxootiyadaasi kadib markii ay isla
kadib markii ay la soo wadaagaan kulankan dhexmaray Taliye Xuseen iyo qaar ka mid ah qaxootiyada oo isugu jira Itoobiyaan iyo Yemeniin ee ku sugan magaalada Boosaaso ayaa waxaa kaloo ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha Puntland iyo hay'ado kale oo ka shaqeeya arrimaha qaxootiga. Maxamed Cabdikariin Xirsi waa uu mahadsan yahay. Gudahaana dhegaystayaal, warkii subax waad ka dhegaysanayseen raadiyo Kulmiye. Waa naga inta.